ugu soo dhaweynayo horintii barnaamijka marti iyo maada ka baxday rifisha ka madaxa banaan Star TV markii hore magacaaga iyo ruusi Axmed Cabdi Maxamed kala walaal waxaad is su'aal ba ku dhinay hal xiraala soo shax koornisa walaasha iyo aabaha iyo xaaskaga ayaa wax la guuri wala dilaya hal jaanis baa lagu siiyo aynaan hal qof badbaadin karto qof keebad badbaadinaysa ee walaashay xaaskeeyo yaabay aabahay aabahay baan badbaadinaya walaashay iyo aabaha iyo xaaskaga ayaa wax la guuri wala dilaya hal jaanis baa lagu siiyay inaad hal qof badbaadin karto keebad badbaadinaysa walaashay badbaadinaya su'aal baa ku idinay hal xiraala waxa ka dhan su'aashu ninkaaga iyo walaasha iyo aabaha ayaa wax la guuri wala dilaya hal jaanis baa lagu siiyay inaad hal qof badbaadin karto saddexda ruux keed badbaadinaysa aabahay baan badbaadin lahaa tanina waan helayaa walaalna waan helayaa aabahay wii dhalayaa su'aal baa ku idin hadii sheegaysa waxaad adigu iska leedahay oo kula dabaasha balse aan qoyin waxaas waxa kula dabaasha waxaas kaagu inta maana qoyin ma qoyish su'aal baa ku idin mar hadii sheegaysa waxaad adigu iska leedahay oo kula dabaasha balse aan qoyin nee wallahi ma garanayso su'aashaas waa adag tahay iga raali oo hadii sheegaysa goor mu dhacay dagaalkii Badar dagaalkii Badar niyo wallahi su'aashaas way geer maqantahay su'aal kale ku idinaya waxaad adigu iska leedahay kula dabaasha balse aan qoyin waxaad adigu iska leedahay kula dabaalanaya biyaha markaad macnaha dabaalanay isla maceel ku dabaalan bad ku dabaalo laakiin aan qoyin waa naftayda dee naftayda haa naftayda weyn naftada haa sagu qatlo nashay dad ma muqay sayadu way ya kaan naftada haa su'aal ku idinay hadii sheegaysa goor mu dhacay dagaalkii Badar dagaalkii Badar walaahi ma xasusto su'aal kale ku idinay hadii sheegaysa hal xiraala walaasha iyo aan aabaha iyo ninkaaga ayaa waxa lagu wul wala dilaya daqiiqda gudahood baa lagu qabtay inaad hal qof badbaadiso hal jaanisnaad haysatid keebad badbaadinaysa saddexda qof daabahay walaashay walaal kan wax laga yibnaan leeyahay ninkana waan helayaa laakiin aabahay adduunka dhan isagaabay keenay ilaahay waxa dhasarta aabahay waan jecel u dhintay laakiin hadii fursadaas kale la siin lahaa aabahay baan doorin lahaa haa inta kale maan doortaa chan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed